كلنتو وناكشن داو ضيال وسلطان كتيف يكوسو قد بنية وركي اقود دبيي قد بدا ان قيبتان كو ايقود دونا وحا اقو واوي مدحوين عبد الرحمن عرو او كجرا حلست قوليه سو سيرادا مشغول حوغن او كجرا حارون تحس بغا ودني او دقاني هاي عبد الرحمن عرو وسيرادا قار او سي مركاس هور دعا اللو حوري اي الليس وركو الشيق يان دوت اني كتاقان تهي شخصيات كعبد الرحمن ودونا يو يا ثلاثة ورحة دقة حسب جوادني وربيحن كل صاب صنا هردع أيام كوسو قد بدورنا ورك أنا كلوحة كمدة وداني أود دربابا باللعبي سياسة دي سفر فرن إيه أرمها دي بدة إيه كدوان مدي قلب سنة ده مصبيحي الرأو مسؤولين كده دوان أكل الدري دلال كيتو بيجي إيه جبوتي يا هو جامنا يا سكمدة حبناها الدري ورقدع السوم هذا أسكسو دبرد عيا وبوحيي حفيز كوداني إيه صدق كله دلال ك عبد الرحمن الله فيلا ينو سفر كتغو وربيحن كو صابسان ايان كو سوقود بيدونا ارى اوي هوريا لان عليسي سياسدات مد نقالة ايان مد بلشو حلي تلس كا اتوبية عدادس حوغان وكو بلابي سومالي لان حوكتا مانتا اوي كو بيغان تهي مالنتي اللوغو تلقالي ان حافيسيدو اي سوقود بيان قود هامب ورقادها حلو ريجينت يدو سد حي طبانكا بيشة ديسمبر لغو وضو إنه حلك سيطوس أولو وريغو لونا داريو مدحوينها عصب إيه سومالي لان يو سيركا ريمه هدي بادة سومالي أحمد معالي فيغي ورالي قليس يرهير سومالي لان كدب شركة رايدو كوغ ابتما غالدة مقدوشو إيه سيدو كالفرين وود دراي حبنو وكوش ريغي إن هذا الكيسة سيابك لدوان أيو في سيري قدبدان أيا كوفا فاهيدو ناموغال كان داو ديال واسنين شان إلاباتان كابيشا نوفيمبا لابد أكون أفر إلا باطن قدب كينا كوبادا ينكو باللابا يا سودواد بدحو إنها عصب إلا دورتي سومالي لان أيا كوريغا ودقاني هاي وحاكا جرا مشغول حوغن غرغرطن حوغن إسبهي سيو وضطشيو إيا تلابوين لقادا يو أيا نقو ووين ورعا نهر أقو باهنا سلطان كتيفي وحان كوشا يغني إن وسارد ما يد الله حولي وسيركي هوري ee maaliyadda dawladda dhexe ee Soomaaliya Cabdi Raxmaan Ducaale Beyl warkaas hadii aysan wax iska bedelin sida uu noo soo gaaray weeyaan xulisa golaha wasiirada xubnaha qaar ayay dood ka taaganta dabcan ninkaan la wada dhistay oo wadani oo kaliya aysan ku mideysnayn oo kaahna bar uu ku leeyahay golaha si wasiirada la soo xuli doono sidoo kale ururada kale iyagana loo badanaya qaarkood dabcan u qaabilay sida ururka lagu magacaabo markaasi shacab oo kale oo la kulmay cir gudoomiyaha ururkaas oo la kulmay sida warbixintu sheegayso meelaha hardanku ka taagan yahay oo siyaasadiisa lagu qiimey doono waa wasaaradaha ugu waaweyn sida wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda ku fadhiya maxamed kaahin gudoomiyaha xisbiga kulmiye wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda ku fadhiya doktor ciise kayd wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda maaliyadda yaani wasaaradaha ugu waaweyn dunida weeyaan oo lagu qiimeeyo ninka xulashadiisa dadka xulanay erra marka waxa lagu qiimey doona afartaasi wasaaradood sida ugu xusho sida hadda warbixinadu sheegayaan afartaasi wasaaradood cir isaga dalbada in loo madax baneeyo oo wada tashi inuu galiyo ma doonay laakiin inta kale inuu wada tashi galiyo ayaa loo badanaya warar hor dhaca waxay sheegayaan liiska la qoray inuu ku jiro gudoomiyaha xisbiga wadani ninka lagu magacaabo Xirsi Cali Haaji in loo magacaabi doono wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliland booska hadda uu ku fadhiyo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna ah gudoomiyaha xisbiga kulmay Xirsi Cali Haaji ayaa ah gudoomiyaha xisbiga wadani waxaan la leeyahay waa ninka ugu cadcad oo suurtagal ka tahay in loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha walow warar kale ay sheegayaan in uu soo magacaabi doonin oo isbeddel uu sameyn karo sidoo kale sargaal ka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliland ahna general hore ayaa la soo warinaya inuu cirro u xushay wasiirka difaaca ee Soomaaliland ninkaas ayaa la soo warinaya waa nin general hore ah oo la wada yaqaan inkastoo magaciisa aan ahayn laakiin ninkaas ayuu xushaa leeyahay cirro وانا اللي قولا دقن يهي او وحا كولا دقن صاحب ديس صدوك له بيلي بوسكيس ايا الله صادا لنا ايا
عبد الرحمن دعالة بيل وسير كريمه هدي بدأ أيها سيدو كله ما لها الضوء ضوء يكتها جنتها كمدة سيدو وربحين ترشيق يسو ولا يسكو هستو ولو سيدو وربحين ترشيق يسو قد وإيكاش ترين فلينتا إي حسب قوضاني ومدحونيو قوب جو كاها قوانا لقوك يا ريد دادك لحوران أيو إن سدح نوع لوصف يكو داد أقوانتو دو لقوح الشي داد بيلا لقو قنعين أيو بيلاها قار لوح الشي داد حسب قداعادو أو صوش شقيقي أو إل أبال كود اللو قدا مدن انتاس اي انكله ايا لوغو قيمه دونا انك سو مدحونا د سوريان او صدن معلومات هيستو marka loo dhaariyo xukunka inuu soo dhaso xukuumad hadana ee wax badan ay ka dhimayeen oo 13 bisha December oo xilka la wareegay ciro kadibna uu markaas xurista galay laakin maalintii xilka la wareegayo waxa la leeyahay isagoo wasiiradiisa wasiir ku xigeenadiisa iyo guud ahaan inta la magacaabo laga rabo xukuumadda inay noqoto isagoo gacanta ku heysa ayuu xafiiska la gali doona markuu ku dhawaaqana waxa la leeyahay baarlamaanka la horgeeyo ee ansixiyaan loo dhaariyo xilkaas wasiirada ee kadib ayaa lagu qiimeyn doona shaqadiisa dabcan hadda dhawaan gal uu yahay wali xukunkii uu la wareegin ee wada tashigi iyo Israa'iil gelintii iyo soo dhaweyntii iyo isqancintiina kulamadii ay socdaan wali oo marna uu beelo la kulmayo odayaashooda marna siyaasiin la kulmayo marna urur laga guuleysto la kulmayo marna dhinacyo kala duwan la kulmayo way meelaha marka lagu qiimeeyo doono waxay afartaas wasaarado ayaa kamid dhinaca kale waxa la leeyahay dabcan warqadaha casuumaad ay iska soo daba dhacayaan oo saacad walba casuumaada ay iimaanayaan يعني ميري اوغو هرى لغا عسومي وحا كمدها دالك اتوبية او سراكيل اتوبية كسعدا يسو غارسيين مركاسي مغالا ده هرقيس وحا سيدوك لغا كمدها ميلاها لغا عسومي جبوت سيدوك لغا سعودي ايو تغيا السيقان اوغو هرى للي هاد دي مركاسي انتو حلك لغو ريقون اوشان ادنب وحا الله بدين ايا انو دقدق او غارا للي sidoo kale meelaha uu tagi doono waxa kamida oo hadda la filayo inuu tago ee sida warbixintu sheegayso imaaraadka carabta oo qayb ka ah isagana saaxiibadiisa aba saaxiibada Soomaaliland wana meelaha oo markaas gaari doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi sida warbixintu sheegayso hadda marka wafdi waxa jira xisbiga wadani ka tirsan oo baxay oo la diray oo qaar koodna Itoobiya joogan qaar koodna Jabuuti joogan من laba xubnood ayaa laba xubnood waxay joogtaa dalka Djibouti laba xubnood waxay joogtaa Addis Ababa sida warbixintu sheegayso inkastoo magacyada xubnahan aynu helin hadana waxa ku jira xildhibaan Maxamed Abiib sida warbixintu sheegayso oo ku sugan dalka Djibouti isaga iyo xubin kale oo ka tirsan xisbiga wadan sidoo kale laba xubnood ayaa iyaguna ku sugan magaalada Addis Ababa kuwaas oo ka tagay magaalada Hargeysa مفرمي كودان عبد الرحمن ميسي لما هو بتاس أو لقمه هرد عكره لكن وحنا لرشة جاي أنا حبناها سي هل كاسيك جوجان وكيلنا كي مدحونها عصوب إلا دورتي هل كاسنا أي دون يان أنا كودا جلان جوان تاس يانا كده جان مت صورة جل كده جيسا إن أجندة ياش يا أركتيدا iyo go'aanada la gaaray ay yihiin markaas kuwa dhab qodobkaas wuxuu ku soo kordhay dib aan ka faafahin doona dhinaca kale markaan eegno warar hoos kale waxay sheegayaan abay xaqiijinayaan in cir ay hor yaalaan culaysyo waaweyn oo dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid bulsho waana saddexdi ishu ee ugu waaweyn had ko waxaa la leeyahay dhaqaalihii Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu dhaqaalahaadii qaybna dagaal lagu bixiyay oo hub iyo gaadiida lagu soo iibiyay qaybna doorashada lagu galay erra maalinta xirka la wareegayo waxaa la leeyahay qasnad maran ayaa lagu wareejin doona isaga ayay is uga baahan tahay sidii uu u kabi lahaa qasnadaha si maran ee lagu wareejinay
sababtu ay tahay madaxweynuhu dhaqaalaha hadii uu san la wareegin waxa meeshaas kaaga cadaa doona in yaani ay hor yaalaan culaysyo u baahan marka hore dhaqaale in lagu xalli arrimaha siyaasadda sida soo kale dabcan beelihi ay si kala fogaanayaan oo xitaa ku isku dhawaa hada isku culadeenayaan doorashadii meelaha looga baahan yahay dib u heshiisiin dhab inuu ka shaqeeyo isagoo markaas ciyaaraya diblomaasiyadiisa ama siyaasadiisa arrimaha gudaha isagoo ciyaaraya ayaa looga baahan yahay cid uu xula doono dib u heshiisiinta iyo inuu isagoo sidoo kale geed fadhi u noqdo arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dabcan ninkan uu yahay nin ka soo shaqeeya arrimahan arrimaha dibadda oo dowladda Soomaaliya oo ku sima safiir uga ahaa Ruushka waxa la leeyahay arrimaha horyaalay qayb ka tahay sababtu ay tahay geeska Afrika hadda waxa ka tagan xasarad xasaradaas ninkii abuuray waa Muuse Biixi iyo abi ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dalalkii geeska Afrika ay fowd istareen Itoobiya waxa ugu darnaatay oo calaad cusub arrintaas ay ku abuurtay dabcan abi uu ciyaaray qorsho uusan ogeyn meesha ku dhamaanay sida hadda marka la leeyahay arrinta ugu weyn oo isha lagu hayo oo ciro lagu qiimeeyo doona siyaasadiisa dabcan isagu marna kor u hadlo marna uu hoos u hadlo oo siyaasadiisa aan la aqoon yacni jihad ay leedahay haddana waxa la leeyahay yacni waa siyaasada lagu yaqaan qofka diblomaasiga inuu marna ku dhoola cadeeyo isagoo dhoola cadeeynana shaqadiisa wato waana siyaasada ciro lagu qiimeeyo hadda inkastoo Itoobiya warqada ay soo dirtay oo ay u sheegtay inay diyaar u tahay casuumaad in loogu sameeyo hargeysa haddana isag ayay ku xiran tahay sida uga falanto sida ula macaamilayo dabcan ololihiisana ay ku jirtay inuu cidna culaadi doonin qorshihiisuna uu yahay in uu ku xoojiyo yacni rabitaankiisa ku saabsan sidii danta Soomaaliland meeshay ku jirto uu u wajihi lahaa waana sida dastuurka ku qoranba qodobkaas wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka faahfaahin doonaa muqdishoan eegayna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalli Fiqi wuxuu raaligelin siiyey Soomaaliland waxaana uu sheegay warkiisa in si qaldan loo fisiray sidaa daraaddeed fisiraadaas uu hadda ka bixinaya caddayn isagoo u sheegay inaan la kala geyn karin dadka reer Soomaaliland iyo isaga farya farraantina ay yihiin kuwa si xun u waramaya ee warkiisa fisirayaan markaasi ay yihiin kuwa mujrimiin oo ku sheegay inay halis ku yihiin jiritaanka iyo sidoo kale joogitaanka dadka Soomaaliyeed Axmed Macalli Fiqi oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si toos u sheegay in dadka gobolada Waqooyi degan ay yihiin dad is yaqaanaan xumaan uusan u qabin laakiin wuxuu ku sheegay siyaasiin caada qaatiyaal oo ku sheegay inay yihiin kuwa markaasi fisiraada qaldan ka bixinaya rabitaanka iyo rajada markaasi reer Waqooyi qabaan raalli kama noqonina ayuu yiri in la isku kaayo diro annaga iyo walaalahiin Soomaaliland haddii ay jiraan waxay dhibsadeenna waan ka raaligelinayaa oo raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa sidaasi waxaa ku dooday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu goobjoog ka ahaa abuu qayb ka ahaa dadkii goobjooga ah shirkii Jabuuti ee ahaa kulankii ugu dambeeyay dhexmaray labada dhinac oo Xasan Sheekhna uu joogay Muuse Biixna uu joogay Ismaaciil Cumar Geelan oo markaasi gogosha dhig sababaha Jabuuti hadda ay ololaha ugu jirtana waxaa ka mid ah in gogoshii dib loo soo celiyo dib loo furo Jabuutina laga bilaabo wada hadalkii natiijana laga gaaro sida ay muujinayaan warbixinada soo baxaya hadda wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal oo dib aan ka faahfaahin doonaa inala joogo.